waxaa ino soo gashay inaan wax ka weydiino dagaaladii ka dhacay aqbar weyn xildhibaan dahar amin jeeso oo ka mid ah xildhibaanada federaalka oo ku sugan magaalada muqdisho xildhibaan dagaalada ka dhacay aqbar weyn sidee wax u dhaceen waxa weel la qaaday maleeshiyada arareeda ayaa waxa weertay aqbar weyn sa shalay baa saacad markay weerar ka qaadeen subaxnimo adiga hal saac meelahaas ayeed waan la soo jibiyey maleeshiyada RRA ma waxa ka wada maamulka koonfur galbeed ciidamadiisa hadda maamul oo soo gaaray dhulkaas ma laha weli laakiin ciidamada RRA ay leelahay oo waxa jira oo aan ciidamaysneyn oo muxuu ahay meel walba la geyn karaa jir okay dhimashada imise waaye dhanka dadka deegaanka wallaahi dadka deegaanka oo dad badanaa ka dhintay waxaa ka dhintay ilaa iyo iyo afar qufaa ka dhimatay ayagana waxa waaye dadeg culusaa gaaro waa la soo jegay oo mahiif badan ay kasoo carareen hadda yaa gacanta ku hayay aqbar weyn ya yaa aqbar weyn yaa gacanta ku hayay hadeer wallaahi waxaa fiicnaan lahayd agaasimo in aad iida weydiis iyo aqbar weyn xataa ma tegi karaan saacad xataa un ku dhex jiri karaan sababto iyo aqbar weyn waa meel ammaana oo ciidan badan oo xildhibaano maxaa asal u ah dagaalkan ay isku hayaan dhinaca deegaanka iyo ciidamada koonfur galbeed asalkiisu muxuu yahay asalkiisu waxa waaye nimin oo dhulboob rabo oo dadka deegaanka oo maxaatirida ku hadla la dagaashan oo cunfigii ee weli qabo ayaa muxuu ahay arrintaas gadaalka riixay waa gartay ma isku daydeen haddaad tihiin xildhibaanada federaalka ee dhinacyada kasoo jeeda isdilaya inaad xal ka dhex gaartaan arrintaas walaalow haddee qoladii xal rabtaa xal lala gaaraay nimankaa niman xal rabo maaha niman intay saaxday kusoo baraarugiyan dhulkaas dadka qabaa ee ka degan in laga kaxda laga fara kaxiyo jeclaystay muxuu ahay kusoo baraarugin oo ay riidoodiin ilaa hadduu rumoobi laalahay waaye marka anigu haddee sida loola laqmdo qofka noocaasna ma aqaan oo aan ka wuxuu shalay ku dhacay inay kusoo dhacaan okay waxaan ku weydiiyey weli ma la xiriirteen mase la hadasheen madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasi lafta gareen ma isku daydeen dowladda federaalka idinkuba inaad arrintaas gacan ka geysateen xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda oo shan ah oo welibaas hogaaminaya wasiirka caafimaadka ayaa baydhabo ugu tagay wuxuu ballanow kasoo qaaday inuu dagaalkaas joojinayo markii ay soo baxeen heshiiskii ay lasoo gaareen iyagoo fulinaya oo meesha la yidhaahda baladoogla joog ay dagaalka kor bilaabeen marka nimankaa nimin la hadal iyo la hadlaan u baahan maaha cabdicasiiskaaba qeyb ka ah muxuu ahay dagaalkan qeyb ka ah oo ilaa iyo hadda jabhadaynayo oo mandatekiisina uu dhammaaday jabhadayisku jiro ma garan waa gartay marka marna ma u bandhigteen maadaama guddoomiyaha baarlamaanka aada xubinta ka tahay uu guddoomiye ka yahay aadan madoobe isagoona uu yahay dadka deegaanka koonfur galbeed kasoo jeeda arrinkan inuu tallaabo ka qaado ama isku daya xal inuu raadiyo madmadoob hadda waxaas ka qaban karaaba iska yarba dowladdii federaalka wax ka qaban waayse wasaaraddii gaashaandhigga wax ka qaban waayse dagaalka maqaanta ay bilaabayeen wasiirka difaaca dadku ku jiray warga dagaal ha bilaabina soo dhahay uu dagaal bilaabay marka ciidamaha diyaarada lagu soo qaaday oo baladoogla lagu soo dejiyey oo ilaa iyo hadda meel ay ka baxaan la oo qaarkood nuskay soo dhiibi qaarkood shabaab uu isu dhiibi oo qoryihii shabaab ay ka qaateen oo ay weli duurka ku haystaan marka ninkaa nin rafaad ka talinaa waaye dad ciidankaba waxaa soo qaaday dowladda koonfur galbeed ciidamada ma koonfur galbeed baydhaba laga soo qaaday mise deegaanihii ka yimaadeen kale maya maya baydhaba laga soo qaaday ciidanka diyaaradaha lagu keenay qaarkood qaarna deegaanka la qabaa-ilaadka deegaanka ka qortay waa gartay arrintan maadaama aada tihiin xildhibaanadii deegaanka haddii koonfur galbeed ay isfaham idin dhex mari waayo ma isku dadeen dowladda federaalka inaad u bandhigtaan oo arrinkan aada horgeysaan si ay wax uga qabato wallaahi hadda dowladda federaalka waa u furan tahay waa ina og tahay waxa meesha ka socdo aad ay ugu dharagsan tahay marka iyadaa la rabaa in su-aashaas aad weydiiso laakiin annagu keliya go-aanka aan qaadano waxa waaye naftayn iyo maalkayn iyo deegaankayn inaan difaacno laakiin soo ma habboone ra-iisul wasaaruhu dalku leeyahay
madaxweynu dal ku leeyahay hadii koonfur galbeed maamulkeeda isfahmi weeyseen xildhibaanada deegaanka aatiin inaad la hadashaan maamulka qaranka. Feere, waad mahadsan tahay. Hal shay aan kuu sheegaa, ma aha ayaa qabri weyn iyo leega iyo dhulkaas kaliya waxaa dagaal ka socda, bardaal uu ka socdaa, oo waxaas ka socdaa muxuu ahaa meesha la yiraahdo, wuxuu ka socdaa diisoor uu ka socdaa, oo bara uu ka socdaa, oo qoryooley uu ka socdaa, oo hadda xudur maamulkeeda lakala diriyo oo la rabaa qabaailka deganaayeen laska hor keeno. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye maamul xumada iyo madaxweyne hore waqtigiisa uu dhammaaday iyo cunfi qabiil ku salaysan oo la kacinayo waaye, maaha wax dowladda ay federaalka ama ay wax ka qaban karto ma. Ugu dambeyntii, maxaa rajaynaysaa xal in laga gaaro suuragal makaaga kuugu muuqata in xal laga gaari karo arrinkan? Walaa, xalka Ilaahay ayaa gacantiisa ku jira. Ilaahayga subxaanahu watacaala oo kafuuru raxiimka ayay gacantiisa ku xalka ku jiraa. Laakiin annagu wax allaale wixii noogula yimaado dad ay ka fulaananahay, dad ballan lahaannahay, dad aan ballan lahayn oo maanta inay ballan kula galaan biri ka baxay, dadka noocaasaa u baahan in su-aasha noocaana loo weydiiyo. Aada u mahadsantahay xildhibaan Dada Minjeso ayuu halkaas u soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dega App Store iyo Play Store abka dahabalaas. Internet Balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.